بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سودة هذا دمان بلشوي انت سوماليات رقية دمر ميلة الدنيا دعال ذك بسوينتين وحويا عبد السلام جنتلمان يا صاحب كي سامي جيجا دلال ويسوغنا عن عاوة وذي تشوغنو برطان كوكولا نيما إن شاء الله بلشمكا ده هوتيل hoteelka madaxweynaha qaranka iyo wufuudi kale la socotay bay degan yihiin. Ma sha Allah, waxaan rabaa inaan saaxiibkay oo isagana waa baahda midnimo qaran garabkayga midig fadhiya garabkayga bidix baan leeyahay inuu kusoo dhawaado. Soo dhow. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimo qaran iyo guud ahaan ummadda Soomaali meel kastoo ay joogtaanba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa garabkayga fadhiya anigoo ku faraxsan, anigoo maqsuud ka ah, anigoo aadna malayn karin sida aan ugu reyn reyn qabo walaalkay cabdisalaam gentleman iyo guud ahaan haddii ilaahay ku idmahay ummaddii soomaaliyeed oo kaleeto oo aynu halkan haddii ilaahay ku idmahay uga gudbinayno fariin muhiima oo ah haddii ilaahay ku idmahayo nabad iyo nolol, nasdaaxa iyo liibaan, barwaaqo iyo khayr, guul iyo gobonnimo, iskuduubni iyo wadajir aynu ummadda soomaaliyeed halkan uga gudbinayno. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay gentleman oo muddo dheer aynu kala maqnaynay inaan caawa isgara fadhino. Waxaynu joognaa haddii ilaah ku idmaa halkii ama goobtii uu ku sugnaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyne mideeye ayaynu joognaa goobtii uu ku sugnaa. Insha allahu tacaala caawa isagaynu la hoyanaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guul iyo gobonnimo insha allahu tacaalaana ustaadka ama mudiirka iyo midnimo qaran haddii ilaah ku idmahayo farxaddeeda iyo guusheeda waxaa ah badan ee dhexmari doona madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliyeed iyo haddii ilaah ku idmahayo walaalkeen cabdisalaam gentleman oo ah haddii ilaah ku idmahayo wakiilkeeni midnimo qaran. Insha allahu tacaala sidaasaanu idiin wada sheegaynaa dhammaantiin. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Guul iyo gobonnimo weeye, khayr weeye, waxa la buufinaya waxba kama jiraan, waxa jawaajiistu ay sheegaysa waxba kama jiraan. Cabdisalaam waa nin qaran weeye, waa nin ummadeed weeye, waa nin Soomaaliyeed weeye, waa nin halganka gobonnimadoonka Soomaaliyeed meel la yaqaan kaga jira iyo kaalin mug weyn. Insha allahu tacaalana haddii alla idmo xuskaasuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna haddii ilaah ku idmaa intaasaan u sheegaynaa jawaajiista iyo wararkoodana waxba kama jiraan. Waa mahadsan yahay guul iyo gobonnimo maasha allah. Isna waxa halkan agteeda jooga Cali Yaasiin maasha allah oo waxaan jeclaanayaa dadkaaduna waxa weeyaan waa howlwadeennada la shaqeynaya madaxweynaha qaranka. Dabcan isna waxaan jeclaan lahaa bulshooyintii soomaaliyeed ee nabad iyo nolol iyo midnimo qaranaa bartan ka salaamtaaduna insha allah. Aad baa mahadsantahay gentleman, sharaf bay noo tahay inaad noo timaadid. Xushmad iyo qadarin iyo wanaag aad naga mudan tahay. Soomaaliya oo dhan baa ku jecel. Aad baan mataqaana kugu mahadnaqaynaa inaad noo imaatay. jawaajiista iyo haddii ilaah ku idmaayo ummadda aan dowladnimada jeclayn ee aan ku jecsanayn ee haddii ilaah ku idmaayo midnimada iyo waxa wanaagsan ee ummadda soomaaliyeed u kamahayo kuwa doonaya inay mudacyada ku mudaan, waxaan leenahay mudacyadiinu af ma leh, waxba ma mudu karaan. Geed sal weyn oo soomaaliyeedna mudac iyo sakiino midna ma goyn doonta insha allahu tacaala biidnillahi kariim. Ummadda soomaaliyeedna horey bay u socdaysaa, guul bayna gaari doontaa insha allahu tacaala biidnillahi kariim. halkaana shirarka ka socda iyo haddii ilaah ku idmahay danta soomaaliyeed oo loo yimid ma leh khilaaf, ma leh kala tag. Waxa meydiyaha uu shubahayo ee aan waxba ka jirin ee ay dalleydu ku qorqoranayso oo ku xarxariiqanayso waxba kama jiraan. Madax soomaaliyeed oo midaysan, madax soomaaliyeed oo haddii ilaah ku idmahay danta ummadda soomaaliyeed halkaan inay haddii ilaah ku idmahayo ummadda soomaaliyeed iyo maslaxaddeeda si wada jira oo midnimo ah danta iyo maslaxadda ummadda soomaaliyeed in laga wada shaqeeya halkan loo joogaa ma jiraan. Haddii ilaah ku imaayo waxyaabaha la buufinahayo oo meediyaha ay ku qorahayaan oo ay danleydu ku qorayso oo kuwa damiirka beela ay ku qorahayaan wax ka jira ma jiraan. Madax soomaaliyeed oo midaysan baan halkan joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay saaxiibkay Dalal iyo Cali Yaasiin labaduba maasha allah guul iyo gobonnimo. Aad baan u salaamayaa, waa habeen wanaagsan. Aniguna caawa weyi waxaa soo gashay walaashay Jamiile Jaamac Jibriil. Waa salaamayaa, habeen wanaagsan. Waa dhammaantiinba
waxaan halkan wada joognaa maasha allah nin isaguna wadani soomaaliyeeda oo guuliyo gobnoosna ingiriis ka yimi oo saxaaq la yidhaahdo waa nabad iyo nolol waxaan jecelahay anuu ummadda oo dhan dabcan waa dadkaygii isnayn ummadda salaamo in badanna midnimo qarina naga soo berber halgamay maasha allah waan salaamayaa guuliyo gobnimo jazaakum allahu khayran waa sida walaalkoo idin sheegay aad baa u mahadsantihiin waan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guuliyo gobnimo maasha allah waa guuliyo gobnimo waa cabdisanaan jitalma walaalayaal xasanaadda ummadda oo dhan baan sitaa ilaa maantana waan arkay dabcan asxaabteeda oo dhan isduna carbeed siduu yidhi dirac kale ahaantii dalaal guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay maasha allah dalka iyo qaranka iyo madaxda qarankuna insha allahu tacaala wada guuleysan doonaan iyo kuwa maamul goboleedada iyaguna hudheelkan degan the hotel maasha allah halkan waxaa kasoo bixi doonta mawaaqifo oo ay isku wada raacaan insha allahu tacaala madaxda iyo madaxda qaranka madaxweynuhu ugu horeeyo oo isagana aad iyo aad buu mahadsan insha allahu tacaala kulan ballaadhanna haddii ilaahay nagu simo beritan wada yeelan doonaa bartanna waxaanu ku joognaa baahdeedii midnimo qaran aniga iyo dalal oo isna hoteelka qolka degan anugu halkan caawa deganahay maasha allah waxaan kaloo mahadnaqayaa mar kastaba aanan ilaaweynin safaaradda jabuuti iyo saaxiibadii howlwadeennada jabuuti maasha allah oo ay ugu horeeyaan safiirka iyo maasha allah guuliyo gobonimo ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay saaday jeceshii baa noqona idin jeclay alaafi soo maach qarankuna wa guuleysanayaa guul iyo gobonimo waxaynoo ballanaa midnimo wadajir iyo guuliyo gobonimo waxaan sidoo kale aad iyaad u salaamayaa bahdii midnimo qaran waxaan kaloo salaamayaa nabad iyo nolol waxaan salaamayaa maasha allah isagana saaxiibkay halgamaaga duqbilow waxaan kaloo salaamayaa dhammaan haweenka soomaaliyeed oo iyaguna halgamayaala sidoo kale waxaan salaamayaa maasha allah allah mustacaan saaxiibkay abwaan cabdifataax boodheri oo isagana aad iyo aad waxeegaba waxaana midaysay waxa weeyaan qarannimada guud marka waxaan leen ummadda soomaaliyeedii qabyaaladii qudhunkana faraha kala baxa qarankuna hor u soconaya kuwan meelaha ka hadlayaana runtii waraxmata shiilkaana ma guuleysanayaan guul iyo gobonimo maasha allah danjire caawale waxaan joogaa hoteelkii the hotel oo madaxweynuhu degan yahay maasha allah waa iska waqti dambe xilligeega madaxweynuhu hadda wuu seexday insha allahu tacaala waa brusalis the hotel guuliyo gobonimo insha allahu tacala arrintan waan kulmi doonaa haddii allah raxmaanka ogolaado aad iyo aad baan salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu